بسم الله الرحمن الرحيم وقهرين إلهي بأم بادسك الله سبحانه وتعالى اسكو كين كينا هل كان ينوع عافماد قبنا ساكا ساكا وحنا فكان كاها الليا أركتدي دكو السابسان حكومة عصب او دوان صور لسي مدحوينها قرن كتمرد سومال لان مدانا مصبيح عبدي إيا مدحوينة كحيينكا عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيليعي هدي أنا أركتدي دا أهان أن كدبتو أما فكر كيغا حكومة عصب maalintan maanta hadalkan maanta hadalkii ka horeeyay ayaa waxan kaga hadlay intan xukuumadan la soo dhisin inuu madaxweynuhu soo dhisi doono xukuumad dhalinyaro ah oo golaha wasiirada iyo wasiirka kuxigeenada ay noqon doonaan dhalinyar ayaan si saadaaliyo ka hadlay maalintii shirkan hadalkan hadalkii ka horeeyay maantana aragtideedu waxay tahay waxan uga mahadcelinayaa bartan madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha ku xigeenkiisa Cabdi Raxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seeliici sida ay u soo dhiseen een xukuumad gabiyeeguba u badan tahay dhalinyaro oo wasiirka hadaad eegto xukuumadda cusub de wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka waxbarashada saddexda wasiir marka laga reebo inta kale waxa u badan yihiin wasiirro dhalinyara iyo wasiirro ku xigeeno dhalinyara waxa kaloon rajaynayna insha Allah ta'ala in dawladdu weli ma dhamaystirna oo waxa harsan wasiirku waxa harsan wasiir dawlayaashi iyo agaasimayaashi iyo deewo wax badan oo kale iyo xilal fara badan oo kala harsan dawladdu weli ma dhamaystirna kuwana waxa rajaynayna insha Allah inay noqon doonaan dhalinyar ee madaxweynaha waxaan ku dhiri gelinayaa iyo madaxweynaha ku xigeenkaba inayna mooganaan ama ayna iloosanaan ama ayna quluubtooda marnaba ka bixin inay dhalinyarta ka war hayaan waayo hantida uu qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iska leeyahay waa dhalinyar insha Allahu ta'ala sidaan rajaynayno madaxweynuhu sidoo ballan qaaday ama barnaamij siyaasadeedkii xisbiga kulmiye buuggiisii haddaynu dib uga noqono waxa ku qoran haddaad aragtaan dee in dhalinyaradu ay noqonayso doorka koobaad ee ka ciyaari doona xukuumadan cusub ee imika aan la doortay maadaama ay dhalinyaradu tahay hantida qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iska leeyahay ama cududda uu wadankan ku faanayo waayo mustaqbalka waxaynu hiisaneynaa inuu wadankani noqdo wadamada adduunyada ugu horumarsan inuu noqdo ayaynu rajaynaynaa insha Allah marka dhalinyaradu maadaama ay wax barteen oo aqoon leeyihiin aqoontoodina meel ay ku fuliyaan ama ay si practical ay ugu qabtaan ay ilaayeen waxaanu rajaynaynaa inuu madaxweynuhu ka shaqeysiin doono oo qof walba fiilkiisa uu soo bartay iyo aqoontiisa uu soo bartay wadanka kaga shaqeynayo ayaa rajaynaynaa si xukuumadan cusub insha Allah waxa tahay inuu madaxweynuhu marnaba ilaawin dhalinyarta waayo dhalinyartu de hadii wadanka dhalinyarteeda loo tababari waayo oo dhalinyaradan loo fudaydin waayo waxyaabaha hobbigooda quluubtooda ku jira mar walba dhalinyaradu waxay ku nooshahay waa ididiilo iyo rajo ayay ku nooshahay marka ididiiladooda iyo rajadooda hadii loo rumayn waayo dee waa dhinaca wasid ka wareegaysa arrintu oo isbedelaysa ayaa fowdada bilaabmaysa marka waxaynu madaxweynaha fariin halkan ah waxaan uga marinayaa madaxweyne sida ku qoran barnaamijka siyaasadeedka xisbiga kulmiye dhalinyarada in laga horumariyo kuwa siyaasadda jecel in siyaasadda laga qayb geliyo oo boosashana fiican la siiyo oo ay ugu shaqeeyaan wadankooga kuwa waxbarashada jecel inay waxbarasho tayo leh inay helaan kuwa isboortiga jecel isboortigooga isboorti tayo leh oo wanaagsan oo caalamka oo kala ay wadankooga ku helaan ay ku helaan ayaan ka rajaynaa imiga seen ogsoonay dhalinyaradu waxay ku ciyaartaa garoono kira ah oo lacag iska bixiyaan marka waxaan rajaynaa inay helaan dhalinyaro garoono caalamiya oo istare oo de roogiile oo nidaamsan oo free ay ugu ciyaaraan oo bilaa lacag laan ugu ciyaaraan si ay u noqdaan dhalinyaro u ciyaarta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland matasha koobabka qaarada Afrika marka la qabanayo ama East Africa koobabkayga marka la qabanayo inay matalaan iyagoo ka socda jamhuuriyadda Soomaaliland marka key business jecel ee hobbigiisa business yahayna in loo ogolaado inuu adduunyada wax ka soo dejin karo waxna u dhoofin karo oo ay noqdaan dhalinyaradu kuwo ku faraxsan jamhuuriyadda Soomaaliland inay noqdaan ayaan rajaynayaa insha Allah